assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kula wanaagsantaha wadaa meel kusoo dunida calaag joogtaan oo markii maqaal soo dhawaada markii koraysan soo martaan dayta waxaan ka codsanay channelkeena subscribe saartaan muuqaalkan like saartaan oo shirkisoo la wada kan saaxiibtiina iyo heladiina waa kuma sidii convention soo biirteekina guys roba daaya ma sha Allah raxmad ilaahay baa noo daaya ma sha Allah intan raxmad ku deenin ilaahay waxaan uga barayaa inuu raxmad khayr qabo siyo nabadna siyo intan nabad daaysin sidana kan bashbashay barwaaqay intan haysanin nimcada iska dhawayaan ruuntii waad ka raali galinayaa hadii aad dhibsana Samsungka ruuntii waxaa jirta in farxiye kabayare iyo safiye tusmo ay maalmahan videos iga jawaabeen doontaan safiye farxiye kabayare ayaa snapchatka waxa soo dhigtay muqaal ay leedahay muqaaladii safiye tusmo ay sheegtay fanaanta caanka uu ka hayay Cabdi Ciise Cajuuni saxay la sugiya kama soo hadal ruuntii waxaan uga soo wadaa qof aan si public ah uga soo gudbiyay iska kaftamay ee bartiisa snapchatka weli qurux badan wad gaas inaad isu geli halka balse laakiin Sona production ayaa waxa soo geliyay safiye tusmo ka hadlay sidoo ku baxay sawirkii farxiye kabayare iyo sawirka la hayo sidii yahay iyo in la filan karay in la soo deyn karo sawirka haddii ifan social media soo galo ruuti laga digtoonaado safiye tusmo afka ay furato way hadashay muqaalkeeda bin raashka bixina gaas oo isleegina muqaalka Sona production baa la soo geliyay runaantii Sona productionna waad ka soo daawan doontaan idinkuna halkana waan ka tusdoonaa dilay ka dhigo gaas waxa la jeenay muqaalka inaad like saartaan soo meel fog gaar runaantii dad doona xarki falcelin badan igu soo falcelin Facebook iyo page-kiga boqorkashad Soomaali jeegana dad gaaraya 3400 qof 3400 qof oo iyaguna commenti ka bixin iyo intay gulaha badan igu laha ha wama santeed kuna Salaam alaykum fiidiyo waxaan u duubayaa farxiya farxiya kaba yare farxiya ay saad ogtahay ba anigu intaan walaalay xumaantada ugu dhaqaaqay sawirka ama qaaday laakiin waan soo sheegay inaan soo qaaday anu sawirkaasan qaaday waxa sheegaysaa runaantii inaan iyadu farxiye kaba yare aan sawirta u tagtaan ka soo qaaday laakiin sawir ay iyada labadooda ay wada galeen in Cabdi Ciise gacanta ku hayo weeyaan arkay inuu sheegayso waxaan ku jiraa laabta aniga iga maqan in ka hadlay ku jiraa marka waxaan u duubayaa clipkan waxay tahay hadii ifan soomaali maxamed ee hadii aad aragtaan bay leedahay runaantii muuqaal baraha bulshada ku jira oo ay farxiye kaba yara leedahay Cabdi Ciise ayuu gacantiisa ku jira xalala socda anaga gacantayda kama bixin waana ka sii afeef dhigana saar runaantii kaba soomaaliduna wada doogtin guys markaas iyadu waxay cadeynaysaa inaan muuqaalkan iyada gacanteeda aanu ka bixin gacanteeda aanu ku jirin ee Cabdi Ciise gacanta ku hayo sawirka hadda waxa isweydiin mudan guys sidaa ku kareen horta waan si dhageysan doonaa hadii ilaahay ka dhigo call baan igu dhex jiraa inkastoo iga dhex baxay waan u maleynayaa callkan iga dhex baxay oo wuu igu dhex jiraa call baa igu dhex jiraa guys marka in yar ayaa idin raali ahaanaysaan aan in yar isla sii dhageysano hadalka farxi iyo safiye tusmo kadibna falcelin buuxda ayaa nagu leysan waran aan ka sii gudbinaa ayuu ku jiraa ummadda Soomaaliyeed saas u ogaadaan garan cad bay xiran tahay waxaan ku dhahdaa labada iyadaba waan ku wada jirnaa aniga iyo iyada anoo bilaa xijaab oo baakiro waxaan ka jeexan xiran iyo iyadoo garan cad xiran baa ku wada jirnaa marka waxaan doonayaa dadku inay saas u ogaadaan sawirkaas salaam calaykum salaam calaykum fiidiyo runaanta horta farxiye kaba yare way jirtaa marar hore badan inaan aragnay iyadoo xiran karan kale waxaan maayo wax barbalayn kuma sii jiro farxiye kaba yare arkayda haddana uu sii ragudan galo balse laakiin waxa yar ceeba in Soomaaliyeed oo dee dumar inuu sawiraantooda hayo xitaa yaa u baniyay Cabdi Ciise inuu sawiraanta farxiye kaba yare inuu hayo karan nabad oo safiye tusmo xabiib sheegtay iyadu inuu ahaa xaajigeeda sida doono sawirkan ku baxay kaas weyd ka raali kuma yahay roob gaada iyo aad weyn laakiin su'aashu waxay tahay madaxa hayta gaas Cabdi Ciise Cajuuni sidoo waxa in kara sawirka farxiye kaba yare fanaanta kala dad aanu qabin yaa u baniyay horta xalay waxa ka baxsay magaalada Hargeysa libaaxna waracada libaaxna waracada wuxuu kala seexiyay magaalada Hargeysa dhamaanteed ee dowladdii Hargeysa daawareysa Cabdi Ciise wuxuu noqday ninka seexiyay fanaanta Soomaaliyeed dhamaanteed dadka caggaawmay balse laakiin waxa la yidhi geesi milix sabartay doqon maxay baratay dhexdoodii midaama ka dhalataa waxaan u maleynayaa Cabdi Ciise isagoo dad fanaantii Soomaaliyeed xumaynaya ama hadla Soomaaliyeed xumaynaya ama bulshada Soomaaliyeed xumaynaya inuu aakhirka ku dhici doono god wadkaas aan ku soo bixi doono
waxaan ceeb soo jiiday ceebsukay u soo jiidiya dhammaan bulshada soomaaliyeed oo dhan ayuu ceebsukay u soo jiidiya ceebta sukayana waa laga duulaa waa laga cararaa waa laga fogaada gaas wadad ogtiin waa bi rabadaan samaydaan garan bi rabadaan ha aaday wax wanaagsan wixii wanaagsan ee khayrka iyo ijaabada ku jirta in aanu bulshada usoo gudbino balse laakiin cabdiciise cajuuni waxaan u malaynayaa sababta u banaysay garan naba safeey tusmo inay xajadiisi taaxay iyaduna ay sheegtay isagu kasta oo uu diidafeeyey horena uu diiday laakiin waxaa isweydiin mudan gaas cabdiciise waa kii soomaali lan oo dhan iyo bulshada ku dhaqanba dadka nacsiin lahaa qof kasta ragga soomaaliyeedna kii dumarka nacsiin lahaa inuu yahay ayuu raanta ila muqanasa si kastaba tadaawadee muqaalka maan jeclasan adi soo bandhigo waad ka raaligeliya roogin baa daaya haddana codkay si sifeexa idin soo gaadin jimcada aasaa u huuraysa ilahay khayrkeeda hana siiyo intaan haysanna ilahay ha siiyo intaa haysatan ilahay u siyaadiyo rabaantana rabaanta rabaanteena ilahay khayrku gaarsiiyo allah ha inaga dhigo wad mahadsantay gaais inshaa allah muqaalka muqaal waxay kuntaba kuna xafiyatin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu muqaalka lagaa la saaro